السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكسو الله وشو عن اوناكسن صاحبيال مركلا يا مقال كلا وحنكا عصان هيا حديا عدي داوانيسو انا تسبسكرايب يسا عدتها لكن اداوانيسو كامي سرين كامي سرين بالله يطلع ويغيس مود قل هود لا يتوكوشيغا مود قل تلك اني ادي قرما صاحبي ان دمت هذا اصحابي يقول هيدي فورما انا كوبا انا واستاما قرطا الحمد لله اسكفر الله وعصي وحن دوني يا مانت إنا كفل عليما كومنت يا كبحي وحيانا كبحو سوشل ميديا وحكا كتير مال مها با أما آد هي آد روها دا حيو أهوغن كيسي هيا يديسو آد كو بحي سوري بو أوهيني وباب بلان أي كو جهت مدوني ينا دك مارت غرافيا ما سكحرا مارت نيجاتيف أوه الله بلسي وحيا بيد دي مهم كاي رونتا اي حقيق دا هاي ربطا هاي لغين دي قرسان كريم ايان دوني ينا هل يلاو كيدا aan darad ma mistiko reeso waxa jira dad badan oo dhalinyaro oo gabdho badan oo live ku jira waxa jira nin referee uu aha ku dhajiray meesha oo live ka dhaxdiisa ku jiray aan waxa jira ayagana gabdho ma garanay adduunka maanta la joogo wax gabdhaha single ka wada dhigay hal xabbes oo maanta single ahayn maanta sabta gabdhooda meesha ku jirtaa oo loorana waxay ahaayeen dad aan faamil laha caadi ahaan oo reer laba ahaayeen marka waxa dhacday adigu qoto qodayn iyo faduul dhexdooda ka dhacday in ayba caadi ol xira xira oo waxba la isku reebana xaalad gaadho oo waliba ugu dambeyntii result ugu noqdo oo hin caada waba aan waxay ahaayeen dadkaasu kulli ka ninka wuxuu ahaa deekinka qani iska cawskiisa iska cunahayay iyo miswaal iyo huda amoon iyo farta balbalaarka ay ahaayeen faduul ay isku la imaadeen markii horeba iyaga dhacdeen iyo balaay ay isku imaadeen shaydaannimo marka waxay bilaabeen in ay mid walba ninkeedii maadaama oo dem swalla ay kala tageen dooni bi tan ay kala tageen de ninkeedii de ay sa joogeen macnaha en waxa la yiri macnaha farta balbalaarka ninkeedii in la soo saaro ee muxuu aha miswaal loo soo saaray kii kale oo ciyaarta 101 bay noqotaa oo ciyaarta 101 fartan balbalaarka in ninkeeda loo soo saaro Usmaan Dheeman ee Huda Amuna ninkeeda loo soo saaro ee miswaal la dooni bi loo soo saaro ayay noqotaa xaaladda macnaha ee marka meeshaas waxa ku jirta ee sun ama xiyar dhibic yar oo sun oo waxa ku jirta Huda Amuna iyo ninkeedii oo darad kala tago isku xun ayaa jira ugu dambeyn farta balbalaarku waxay ahayd dad faami qof faami la oo aan ifakti meel la kulahayn laakiin meesha hashaatriye qosol iyo baashaal iska joogay meesha waa ka baxday khadka way ka baxday dadkii la hadalahay kuma aanay jirin halkaas ayay uga baxday balse inta dadkii yeeshay ee hadalaynta iyo wadaad dadku wax keenay adigu wax ahaayeen miswaal iyo wadaamo oo ka miswaal hadaba waxay ahayd marka waxay bilaabeen in ay mid walba ninkeedii maadaama oo dem swalla ay kala tageen dooni bi tan ay kala tageen de ninkeedii de ay sa joogeen macnaha en waxa la yiri macnaha farta balbalaarka ninkeedii in la soo saaro ee muxuu aha miswaal loo soo saaray kii kale oo ciyaarta 101 bay noqotaa oo ciyaarta 101 farta balbalaarka in ninkeedii loo soo saaro Usmaan Dheeman en Huda Amuna ninkeedii loo soo saaro ee miswaal la dooni bi loo soo saaro ayay noqotaa xaaladda macnaha marka meeshaas waxa ku jirta sun ama xiyar dhibic yar oo sun oo waxa ku jirta Huda Amuna iyo ninkeedii oo darad kala tago isku xun ayaa jira oo ugu dambeyn farta balbalaarku waxay ahayd dad faami qof faami la oo aan ifakti meel la kulahayn laakiin meesha hashaatriye qosol iyo baashaal iska joogay meesha waa ka baxday khadka way ka baxday dadkii la hadalahay kuma aanay jirin halkaas ayay uga baxday balse inta dadkii yeeshay ee hadalaynta iyo wadaad dadku wax keenay adigu wax ahaayeen miswaal iyo wadaamo oo ka miswaal hadaba waxay ahayd miswaal waxay ahayd macnaha qof ay ninkeedii macnaha hore u kala tageen baa waqti hore ayayna kala tageen baa ahayd laakiin wadaamo waxa jirtay macnaha dhaw ay kala tageen oo macnaha xurguf siyaas xurguf macnaha ayaa dhexdooda ku jirta weli waxaan qiyaasayaa hadda in la dhameeyo arrinta hadda naag wana fiidiyo wanka hadlayo waxaan qiyaasayaa in la dhameeyo arrintaas laakiin
وين ايضو اي سان سوشل ميديا كوارك وابد عكي سامب معنا سوشل ميديا ايضو اي نيس بانكوارك انا وانا بنيه الهي وحن كان نعباي قبرد اني ايضو قبرد اي نيس سوشل ميديا انا كواركو الدنيا الهي وحن كان نعباي ملا وفول حمد ادون قد اوكي هادا بنت هادا انو قسو قدو من السوال قررررررف انت صوتي رو صو ارده بي دون بي لايف لسو قشي كدبنا وحيا بلان اي كهل waxa ka hadlan macnaa inay macnaa ee su'aal ay tahay ninkan ninkii ugu horeeyay macnaa guursada in ay tahay waxa kale oo ka hadashay in ay macnaa ee waxa soo dhaleen baqiyaasa in wax soo dhaleen aw waxa badan bay ka hadleen oo waxa ka hadleen inay is caafiyeen oo ayan waxba isku qabin oo ciyaal xamar oo uqdad ma naqaan oo aw arimahaas ay ka hadleen kadibna huda amoon maadaama ninkeeda ay doorad kale tagen xuduftiina awlay meesha ku jirto waxa dhacday in ay istiri ama dameerkeedu u siin wayay in aan adiga ninkaaga isku xuftiin naagtana ninkan waa la furay balse waa ku ahaaday heshiiska oo deed saaxiibtinimadu waa altinimadu ka dhaxayso marka adiga way ka reysay qof macna meel aad la looga tagayaa tahay sidaas ayuu fahantay kadibna waxay leedahay macnaha aan aqliga doon bi ilaahay siyaabi ilaahay kuma siinino aan ana waxa taa macna qof toqon oo laga aqli badan yahay gabadhaan iyo ninkan boo kala tageen oo kuna isla la isku calool xaarin aniga adigu waxaan naga dhaxay xumaanta naga dhaxaysa waxa ay tahay adigu waxyaabo badan hal badan kadib waxaan qiyaasayaa hadda arrintii la xalliyay wixii wanaag ku dhammaadeen fiyuna ma doonayno ku sii dheeraado aad iyo aad baa umaanta dawashada fiyo fiyo wixii intayn ku mid doon waxaan kaga tagaysaayaa ammaan allah qof ay ninkeedii macnaha hore u kala tageen baa waqti hore ayayna kala tageen bay ahayd laakiin hudaamuhu waxaa jirtay maana dhow ay kala tageen oo macnaha xurguf siyaasadeed xurguf macnaha ayaa dhexdooda ku jirta weliba waxaan qiyaasayaa hadda in la dhameeyey arrinta hadda naawana fiidiyowan ka hadlayo waxaan qiyaasayaa in la dhameeyey arrintaas laakiin hudaamuhu way ooyday ooyin ayadoo ooyaysaan social media ku arko wabada arkaysaanba macnaha social media iyadu ooyinaysa baan ku arka anigoona niyada ilaahay waxaan ka necbahay gabadh inay ooydo gabadh ooyinaysa social media inaan ku arko adduunyada ilaahay waxaan ka necbahay mala waa fool xumada adduunka dee okay hadaba inta hadda inooga soo gudubna su'aal gararraf intay soo tiri soo oroday bay doona b life lasoo gashay kadibna waxyaaba badan ayay ka hadleen oo waxay ka hadleen macnaha inay macnaha su'aal ay tahay ninkan ninkii ugu horeeyay macnaha guursada in ay tahay waxa kale oo ka hadashay in ay macnaha waxa soo dhaleen baqiyaasa in wax soo dhaleen aw waxyaaba badan bay ka hadleen oo waxa ka hadleen inay is caafiyeen oo ayan waxba isku qabin oo ciyaal xamar oo uqdad ma naqaan oo aw arimahaas ay ka hadleen kadibna huda amoon maadaama ninkeeda ay doorad kale tageen xuduftiina awlay meesha ku jirto waxa dhacday in ay istiri ama dameerkeedu u siin wayay in adiga ninkaaga isku xuftiin naagtana ninkan waa la furay balse waa ku ahaaday heshiiska oo deed saaxiibtinimadu waa altinimadu ka dhaxayso marka adiga way ka reysay oo qof macna meel aad la looga tagayaa tahay sidaas ayuu fahantay kadibna waxay leedahay macnaha aqliga doon bi ilaahay siyaabi ilaahay kuma siinino macnaha waxa taa macnaa qof toqon oo laga aqli badan yahay gabadhaan iyo ninkan boo kala tageen oo kuna isla la isku calool xaarin aniga adigu waxaan naga dhaxay xumaanta naga dhaxaysa waxa ay tahay adigu waxyaabo badan hal badan kadib waxaan qiyaasayaa hadda arrintii la xalliyay wixii wanaag ku dhammaadeen fiyuna ma doonayno ku sii dheeraado aad iyo aad baa umaanta dawashada fiyo fiyo wixii intaynu ku mid doon waxaan kaga tagaysaayaa ammaan allah qof ay ninkeedii macnaha hore u kala tageen bay ahayd waqti hore ayayna kala tageen bay ahayd laakiin hudaamuhu waxaa jirtay maana dhow ay kala tageen oo macnaha xurguf siyaasadeed xurguf macnaha ayaa dhexdooda ku jirta weliba waxaan qiyaasayaa hadda in la dhameeyey arrinta hadda naawana fiidiyowan ka hadlayo waxaan qiyaasayaa in la dhameeyey arrintaas laakiin hudaamuhu way ooyday ooyin ayadoo ooyaysaan social media ku arko wabad arkaysaanba macnaha social media iyadu ooyinaysa baan ku arka anigoona niyada ilaahay waxaan ka necbahay gabadh inay ooydo gabadh ooyinaysa social media inaan ku arko adduunyada ilaahay waxaan ka necbahay mala waa fool xumada adduunka dee okay hadaba inta hadda inooga soo gudubna su'aal gararraf intay soo tiri soo oroday bay
دوني بي لايف لصو قشي كدبنا وحيابلا ناي كهلان ووحي كهلان معنا اني معنا سوال اي تهي نين كان نين كيووري معنا بجورس ان اي تهي وحي كلوك هذا الشيء ان اي معنا وحي سوط عليهم باقياس هاي اني وحي سوط عليهم او وحيابلا ناي كهلان او وحي كهلان اني اسعافيان او اي نوحي بيسكو قبن او عيال حمر او عقدد ما نقان او ارمحة اي كهلان كدبنا هذا أمون ما دام إنك إذا أدرت كانت كان حدوثتين أولي ما جا كنت واحد علي إن أي استري أما الضمير كده وسيم وعي إن إن أذيع إنك إذا أسوي حدوثتين معك تنا إنك والف وفري بلسه وقوة هذا الشيء سك أو ده صحيح تنودي ولا تنودي كل حيسو مركا أذيع وياك حيسو وقف معنا من الله لوجت جاي يا طاي تجلس أيو فهمت كدبنا واحد معنا إن أغلق الدوني بي إلهي سيابي إلهي كما سينينو إن أنا وحاتا معنا قف تقون أقول لك أغلق بدن يهي كبردان إن كان بوي كالتاقين وكونا إسلا الله يسكو على الحارين أنا يعديو حانا قد حي فمالتا نقد حيسا حي أي تحي أبوكو وحياو بدن هال بدن كدب وحان قياسا يهد أرنتي إلا حليي وحيوانا كودا مالين فيو نمدوني نقصي لارابو أبي أدبوا ما تدوشت فيه وفيه وحيين تنكو مدون واحد كتك أستاذ أمان الله